halkan waxaan fariin uga dirayaa jabhada argagixisada ee SLM. Waxaan u sheegayaa dalalkan dadkii lahaa inay soo jeedaan waxaa jira dalal badan oo laga hurdo. Marka waxaan u digayaa dalka yeeso ku soo lagoyne kuwa laga hurdo inay aadaan. War dalkan raggii lahaaba u soo jeeda habeen iyo maalin aan seexan ilmaada riyaalaha ku soo lagoynina intay idinku hadheena la taga. Haddii kale lafahooda baad adduunka wax kaga raadsanaysaan dee awl boqolyaha beri jirteen. Wabillaahi tawfiiq. garad jaamac waxaan ka hayaa waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jabiye laakiin waxaan ku darayaa labada saddex kelmadood oo gabaya ina weydba waataan oon masadii gabaya aan mariyo caawo kale mihidis leedahay afartaa maqiiqaya miyaan meel la ka hagowshay midh yar aan xusuustay yaa jirtay balaankumaa weeshu horey baan uga hadalay waxaan ku nin muuse bixi war kala bax agoomaha iyo ciyaalka yar xabagta caba kala bax meesha saakay ugu daran tahdo hadhaagoodii madaafiic lagu waalay haddana waxaa weeye haddaa shalay dastuur inaa fartiyo dooddu hadal joogtay oo ay dirqiba kugu ahayd oo la wada ay dirqiba kugu ahayd door la wada qaato oo damacba kaa galay anoo dunida jeexaala damacba kaa galay anoo dunida jeexaala daraawiish dhasheeda iyaanoo nimanka daarooda maantana anaa diida yidhi sufdali geli horta halkan waxaan kuu sheegaynaa inaannu ictiraafkaa doonaysaa inuu cirka kaaga laalmay shalayn annaga ku waxaan ku dhisa maantana annaga ku diidnay xabad iyo xog iyo xoog baanu kaaga saarannaa haddaad hebel sheegtid iyo haddaad dadkana waa dadkii deegaanka lahaa waa dadki u dhashay xabad bayna kaaga saarayaan maantana adaga baryota ku jira cidna la tegi maysid saa ku biyacab waxaan ku leeyahay waxaase aday kuu socdaan haddaad carar lahayd haddaad joogi lahayd muuse juudaanow